بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنو ونكسن داو ديال ميل والبندق داو نيستان وبرنامج كيني عدك هوينك هون آلا بايدين كغسو قد بينو تيفيق عالميقا رويال 24 غارهان حرونتي سمقالة لندن داو ديال برنامج كاسون دي لسعوتيانيقا ومرين أحمد قولة ان برنامج كيني ما انتو حانو قهل دونا هور مرين تا هيدها اي دقن كصوماليات وحنا برنامج كنا مانتا إنو جو مرتها هوية سومالية قان درادة ولا هدها هي دقنك أد نو حيسيسة ما قعدنا اللي راه نضيف النور نضيف حكومة سودوين إن ترويل 24 مركب وجهريس سوون دواي ما حسنا and نضيف and أديك أهان سدال الله هر مركب راه هدها هي دقنك سومالية مركب هدها هي دقنك اللي جه الله هن نقطة دركي هن نقطة عمتدي هن نقطة and قلب كل استعمال جري and سادس لا هذا هو الجوهر ماري كره هدا هي دقن كصومالية بسم الله هدا هي دقن كصومالية ظهرت واحد مهم أو ماركتي صومالية identity هذي وحنا الجوهر ماري كره إن لشيعه إن سكولات خلا قديقه إن دلني هذا لشيعه إن وهربه إنت لقى شيعه إن متقنا مالك استي يعني لقى عدايو إن ماركتي مهم هذا إنه الله هاي هدا هي دقن كوحنا هدا قلنا لموجي yes. ugu horeynta nadiif meeshan waxa yaala alaab qurux badan maanta horteena alaabtan wax ma nooga sharixi kartaa bal kan hadan soo qaato kan waa dheeshi aanaha lagu shubayay oo maaragtay special ilmaha yar dheeshi markay saan u yartahay dheeshi weyn oo familka aanaha ku shubtaan tan way ka weyn tahay laakiin waa dheeshi aanaha lagu talagalay dheeshi aanaha lagu talagalay aanaha lagu shubto لكن هذه فتن إن هذا هو جيد للقريش نعم نوع كله لازم ما يمجر تاليش ها نوع يبدا ناجرة نوع عسان ويري سبيشال وحالة قصمة يا جيد كله يراد قبضة ولا ها وجيد لسه قويه لفيقه لكلا متقن على جو قويه أو جح جحه كدمنا الله طلع الله استمع له بهالكل يراد مرعى أوكي إن كان لبدا شاي أوكله لبدا كانوا حواي فندالكي إن ماركت اللجوء عنج مش هذا قادة اللجاء استمعاله اللجوء عنا يي راشين كأو قادة يأكل الله استمعاله يي إن وحالي رضا فندال قرنا الدضاء يقانا أفكر الصومالي وبدني هاي ما قاعد كلنا كل يوي لذا أوكي كانه كانوا واكوب واكوب كوب سد وجدد ب مش إنجليز كوا دركت ماجد اللجاء استمعاله وماجي سبكون وقتا واكوب إن ماركتي إن عنها مركي حولها لقى صومال الربو إن إلمها لسيه كله أيا الله استمع على أيا الله وشو بقى محل لقى صوبيا سجني أصلًا بدنا نقول إيش وحال كانوا حتى كانوا وجد كان وجد إكزاكت الجد لقري صومال إذا أجب كي استمع على جرت سيدا ذا وحكي ما دريرته وجد هلا قصمة وجد هلا قصمة هدوية هاي كوب هديت هاي ماركتي إن ديل هديت هاي ماركتي حيرة هديت هاي فندال هديت هاي ماركتي وحكست وحكي كوبيس قريس ناين دريرته ما شاء الله كان نظيفة بالله ده النوم عنيس كان وحواية صدق ما قاعد إله ده هاي إن كان ماتريال كوكسم يسنيها وبعر وجد بحاء أو متقانا كبحاء إن ماشي للدون وكبحاء سومالي ماشي للكبار وكبحاء يا لكن وحن كبار ناي دين ع وبيدا أو كبار ناي إن وجد بحاء الله سبحانه وتعالى سيد أبهي ومارك يعني واحدة في كيس ساسي هاي سيدان أسميه ما لما قرا ما لسوبيه مثل لما قرا سيدها سائله سبحانه وتعالى أسميه إن ماركتي إن وبعر سان أجنها بعرك لما نوع بعرة صومالي كبحده إن أنت أنا نقول أجهي أقنت أخنتي ذقابن بعرك تيتو أح بعرك دير كن جد أورنج عملك نو كاس حالها بعر هندي وكان يدهان إن حالها بامكن كيدهان لما داس نوع عن أجهي إن كبحان وحاسوس الدحية كان حاسوس الدحية أو أح بارك أي كبحضة إن براشدان براشدة ذا ويقانا وبدة ذا ويقانا قلنا كافر طالع لها قلنا لها حلو مسمية مرك ولا قلجيا أنت قوي أنت حلو مسمية ولا قلجيا مرك قلشو مراكو دحجرة مرها سالك صو حقايا ولا قصو حقايا ولا قصو حقايا مرها سالك صو بحنا مره مرك كسر دمادان ولا دقايا دحدة ذا لا دقايا كذب نواد استمع لسا بقدرة الله عز وجل وجد ساس وبحي ماركت أنا نبى هين إن حدا دل صانة نظيف سيد وجده مراكب وحيلها لكن محبكم مجران وأنا نظيف هذا ولا نظيف ها بيها لقوش بتعمرك مرك بوح أو حدا ما شاي هذا وجبي كرام مثل واو ها وجبي كرام وجبي كرام أوكي وجبي ما أهلا سيد مقارك عمل ما مقارك أكل ما هو وجبي كرام
بوس كذا أيضا بوس كذا ضدك إن دكان قبل هذا دحيح أم بو قوي جفوك بري جهر وحي استمع على الجيران مقار مقار وصلت سدى نصوب مقار ما هي مقار كوحولها سدح كيس صدولها سدى سبوس كوكله كرنا وقلوبنا أفيرنا وولها سوق معنا وحي كقادن جيران بيه إلى أن وصل سنة النبي عليه الصلاة والسلام سان أمة ما يسنا يعني هوس وين هي أوكي. إن كرو قلوبين هي إن معركته وحولها هي دبال الله سمعنا يا أخرية أفكيس أفير كوفنا لقد جاء سدى قنبها وكله إن قنبها وكأفيرها obviously because قف كأنه بيها كعبه قنبها قف بيها كمعبك وحبه كمعبك كره إن لقى شبه معهني مركه إن كاسها لوش بين جربوس كيس دتك قبل هذا ده لأن جات كان أمه بحه ما بيرن جير جات كان وكبح لها سكورمنت وكبح لكن ما بيرتان ما بيرن جير وبرجس لكن هذا والله البحية وح مال والبالجيه ما شاء الله أوكي ما شاء الله كان نظيف كان وحواي مركتي إن وحا استمع له انت بدن قبل هذا دحين ولا استمع له كافر ولا استمع له كافر وحا لا استمع له اسق ولا بنوعه نوعان او اه كربن ان كربن تا وحا لو شبتا سد اوتين بونكا وحا لو شبتا بونكا ان يا وخي كلو يرير لكن وحي عان كو تهي بونكا كربنتو وا بونكا وحي لهدها قادو لوو تلا غلاي او بير اه او سومااليدو سميسو او دبا دهرله او ماركت ما شاء الله تن عمل ماهم نو تاس ماهم تاس وحا لوو تلا غلا خيره xeerada luguuna raashinka luguuna tan waa kurbinta bunka ma sha Allah waxa jirta iyadoo weyn oo maaragtay reer koofurka iyo dadka gobolada dhexe iyo wqooyiga iyo galbeedka isku xeerama aha reer koofurka xeeradoodu waa tan oo kale laakiin weyn oo saas u wareegsan oo kurbinta u eeg laakiin wareegsan oo yaan xeer weyn ah okay en gobolada dhexe iyana waxaan aragnay xeeradoodu way ka duwan tahay waa xeer maaragtay sida maxal dhaha saano kale u dheer oo oval okay ha oval ah oo aan koobnayn unless ay tahay xeerar yar oo ilmo yar loogu talagalay oo tayaro kuroobaha la dhaw kuroobaha la dhaa okay masha Allah madifo dadka soo kala taqaanid haye kana fugu soo haray kan masha Allah waxaan u maleeynaa qof Soomaali ah dad yar oo hadda dhalatay maana dadkii maarta aniga iyo inta ilaak iyo inta gooyn way taqaanaa waa shanad aan waaqaanadi waa ka yareenadi haye masha Allah haye masha Allah tan waa shanladii shanladii ay isticmaal jireen especially dumarka rag iyo dumar boo leeyso laakiin dumarka u badan maadaama timahoodu ay dheerihiin rag waxa isticmaal jireen asagoo laba xaba ah saan aragnay oo koofurta dhaqanka koofurta inuu xogaa ku dabamay halkaan lagu suray jiray markaas haatiiro rag waxa filayaal dhigi jiray halkaas la suray jiray timahay ku shanleysa jireen kana waa kii dumarka waa shanladii geed ay kasoo baxday ayaduna ma sha Allah geed leey laga suubiyo waxaan hay taas aan ku waartay markaa kan ما شاء الله كان وحي قايب لي بحكه قاعدتها ماركته حق الراعي دحولها اوكي okay. سبيشلي جود هان حولها اني راهدو لكن تن واتي جيله ام بلوده لوده جيله وحال لي رضا كور اوكي okay. كور wow. هذا يس كور تو وي نوعي بدنت هي نوع اني تود وحال دها افرك افرك okay. على دها وحا جرت مد كلو علي لدهو افكيدو سمي هي waxa jirta in maxal dhaha in aleelkaas waa nooc badan ayadoo yar oo ariga loo xiro idaha especially loo xiro iyo hadda sadex tiradaa waxay sameeyeen noise ay sameeyneysa meel fog especially markuu xigo xagga dabaysha ka soo socoto markuu ka xigo haday fog yahay waa danankeeda waad maqleysaa dag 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 neefka inuu san dhumin waxa kale la sameeyaa marka meel cabsiye la joogo oo qof ilmaha kale uu wado xoolaha inuu afka ka xiro qadaad wax dhaha lagu sameeyaa saasa la isu dhaafiya waxba la galiya inay san dhawaaqin laana waxa laga baqaa inay xoolo shaqad inay xayawaanadka yaani waraabe iyo libaax iyo waxa duu joogo inuu shanqarteedo maqlo laakiin markii aan cabsi la qabin oo maaragta xoolaha la siidaynaa waa loo xiraa si loogu raadiyo waa alashan waa yes waa alam si loo helo ha waa waxa laga maqlo oo loos gareeyo ha waa nadiif aad u mahadsantahay marka alaabtaan isku xiran kulligeeda awl xaqi laga isticmaali jiray miyiga obviously alga istimaal jira miiga markii laga reebo in markii laga reebo tan okay ha taas waa maaragtay mi iyo magaalada way joogtaa shanlahana in shanlada meel kasta mi iyo magaalada laga istimaal jira iyadana ma sha Allah an hadda alaabtaan aan hortaala misleeda Soomaaliyeen laga isticmaalo ila maaha hadii la ila maaha absolutely ila maaha in la isticmaalo lama isticmaalo hadda in waxa laga yaabaa in magaalada laga helo in miyiga laga helin obviously marka alaabtan sheekada hadda sida dadku ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed alaabtan way qaxday alaabtan way qaxday yes tii aad markaa
waxay u qaxday magaaladii dadkii dadka reer miyiga markay daryeeli waayeen oo ay caaga ka doorteen dadka reer magaalka ahaa xoogaa maaragtay ayagaan xariisagtooda laga naxariisagtooda naxariisagtooda immigrated ka dhigay oo kusoo dhaweeyay guryahooda oo mataqaanaa aleeshaan iyo waxaan iyo ku xiray oo mataqaanaa wax sharaxaad ah yacni wixii aan dhaqanka u lahayn at the same time sharaxaad ah wuxuu noqon karaa wax guri lagu sharaxdo wuxuu noqon karaa wax la isticmaalo laakiin dadka reer magaalka ah waxay kaamba magaalooyinka joog waxay ka badi lahayeen sharaxaad guryaha lagu sharaxda hadda sida aan u jeednaba waa wax loogu talagalay sababtu waxa weye hadda waxyaabaha wax lagu dhadhajiyeyo inu qurux badnaadaan loogu talagalay marka waxay noqotay wix baadiyaha laga isticmaali jiray oo dhaqanka hidaha dhaqanka soomaalida lagu yaqaanay lagu raadraacay inay soo baxaan oo magaalada yimaadaan yes waxaa dhacay marka waxaa dhacay istibdhaaf waa laisweydaarsaday yacni magaalada imaashadooda macnaheeda maahan inay isticmaalayaan oo ay dhiisha caana ku shubanayaan oo tan waa la isticmaalaa still isticmaalkeeda waa socdaa tan oo maaragta waa laisticmaalaa mi iyo magaalabahaa bunki weli wuu jiraa maasha allah laakiin wixii kalead moodaa inay daaqada ka dhaceen hadday noqon lahayd fandhaalkii amba gurihii hadday noqon lahayd maaragtay maxaa la dhahaa buraashada hadday noqon lahayd dhiisha hadduu noqon lahaa koobkan maaragta qoriga ah maasha allah wixii oo dhan waxaad moodaa inay maaragtay daaqada ka dhaceen marka dadka baadiyo alaabtaan isticmaali jira oo ku noolay oo xoolahooda iyo noloshooda ku xiray hadda kan oo kaleeto waa qaboojiye sida aan ku helay informationka haddii biyaha lagu shubay inuu u qaboojiyebiyo qabow yahay shayga qabada laga sameeyo dhiisha qabada laga sameeyo o kale uu ka biyo qabow yahay amba qoriga laga sameeyo uu ka biyo qabow yahay marka wuxuu noqonaa frinjeer camal frinjeer oo kale ma noqona lakin wuxuu noqonaa biyo qabow oo aan kaa kululaan anfacay ha marka dadka baadiyaha hadday ka tageen marka inay alaabtaan isticmaalaan saan oo ilaahay nagu nimceysto waddankeena laga helo maxay isticmaalaan hadda waxay isticmaalaan obviously waxay isticmaalaan caagag waxay isticmaalaan caagag lianna waxaysan ka maarmin sinaba waxaysan uga maarmin inay caanihii weel u helaan inay biyihii safarka weel u helaan because kan waxaa qaadanaa qofka markuu xoogaa meel safar uu aadaayo uu aadaayo uuna yahay qof yacni ahlu salaada markuu yahay oo kale qofku markuu ahlu salaad yahay qofku markuu ahlu salaad yahay ay isticmaali jireen dadka qof kastaa iskama qaadan jirin islaamaha ariga raacaya waxay ku qaadan jireen dhiil laakiin inta badan waxaa ku qaadan jiray odayaasha iyo dadka maaragta ahlu salaadka booskeeda waxaa galay caag qofku markuu socod gaaban galaya wuxuu qaadanaya caag saddex la ah amba afara ah uu biyo ku shubanaya caaggaasay tood qoraxda ku dhacaysa marka qoraxda ku dhacdo biyihii oo kulul uu cabo waxaa imaanaya in calooshi xanuunto biyuu kulul yahay waxaa plus ah maaragtay caagga af yaruu leeyahay lama dhaqi karo dhexdiisa lama dhaqi karo wuxuu sameynaya yacni wadamadan reer galbeedka ee caagaga inta badan soo saara waxay u helaan xal way aruuriyaan use and reuse la dhahay isticmaal mar kale waxaa lagu celinaya warshadii dibaa loo soo habeynaya waa lasoo bahal keenaya hal maraa la isticmaala waa la celinaya waa lagu celinaya laakiin xagga waa reuse waa use waa la isticmaalaya markasta mana dhaqmaayo hadde waxaa laga yaabaa in onis la dhaqo wuxuu sameynaya daxal wax daxaloo cagcagaaran uu sameynaya waxaa siitood caloosha dadka dhibaatay u keenaysaa waxaa shuban biyoodka iyo balaayada keenaya waxaa siitood see loo dhaqa marka caag ilen afkiisu kan waxba kama weyno caaggaa see loo dhaqi karaa marka see ku dhaqi karaa kana hadda kanoo kale dhaqidiisa markaan idaa dhagax yar yaroo quruuraxaa lagu ridaaya biyaa lagula shubaa shalaq shaqa meel dhuumanayso qashinku dhuuma kara ma laha laakiin caagga gacan laga qabtuu leeyahay waad ogtahay gacanta ee caagga intiisa kalena way kala maqan yihiin haddaad xagga gelisad gacanta ma kelin garan kartid marka caaggaas dhagxaan in lagu rida dhagxaan in lagu rida waayo obviously hadday caqliga isticmaalaan dadku hadday caqligooda isticmaalaan waa inay dhagxaan ku ridaan oo dhagxaantaasu soo xoqdo oy dhaqdo laakiin waxaa laga yaabaa inaanayba samaynin dhiisha booskeedii iyadana waxaa galay caag obviously caagaa galay sida dadkii magaalada joogay waad ogtahay maryanay beriga soomaaliya la joogay markay qofku caana doonanayaan markay adeeg la aadayo waxaa la qaadan jiray salad iyo jack soo maa salada waxaa lagu soo shuban jiray adeega intiisa kale jaggana waxaa lagu soo shuban jiray caanaha waxaa la dhahay bacaa lagu soo shubtaa caanihi saladii aawe bacaa gasha booskeedii marka labada dhinacba dhaqan guuraa ka jira marka dhiishaan meesha caanaha loogu soo shubi booskeedii waxaa galay caag caaga caanihi lagu soo shubaa caanihi lagu soo shubaa xoolihi maxaa looga soo lisaa marka waaye good question waa su-aal aada u wanaagsan xoolihi waxay uga soo lisaayaan inay caag kale uga soomaalaanaa laga yaabaa waa wixii dhan caag isugu tagaanaa macquul ah
waxaa laga yaabaa soomaalidu geela aad u ilaalisaa geela in doobto lagu maalo amba dhakal amba gaawe soomaalidu qofba wuxuu u yaqaanaa in doobto lagu maalo laakiin xoolihii intooda kale waxaan xasuustaa berigan yaraa ayayda markaan u tago waxaa jiray koob yar fiijaan la dhaho oo kan oo kale ah exactly kan aan ahayn laakiin kan oo kale ah oo ka samaysan ka samaysan waxa la yidhaahdo waxaa waaye yacni waa bir bir waxbaa ku daboolan marka rinjiyaa ku daboolan waa bir rinjimarka meel lagu dhuftan rinji kici jiray uu rinji ka caayay markii wa neefa lagu lisalena darararararag u dhahaa okay qoto telefoonka lagu jiraa nadiifo halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxma soo dhawow magacaad adoo ii sheegaysid meeshaad kasoo wacaysid waxaa kasoo wactamayaa lamda waxaa la yidhaha maryan xasan haye maryan xasan maxaa ku darsanaya maanta waxaa ku darsanayaa walaashayda joogta horta maasha allah si ficana uga sheekaysa aha waana runo hadda caagadaha lagu bedelay waxa qaxarka iyo waxa laga qaadaba waa caag okay marka anigu waxaan dhihi lahaa in loo noqdo alaabteeni dhaqanka ahayd oo loo isticmaalo ilmihii xataa waddanki joogaaba hadda caagadihii iyo bac inay caano ku doonaan oo lacagta keli inta loo dhiibo lalay orod caano soo qaad oo jeeb loo dhiibeyn oo bac kusoo qaadaay ayaa jirto marka dhiisha waa in loo laabto caanaha kan lagu liso waa in loo laabto toosaha ahaa waa in loo laabto xeerada wax lagu cunaay waa in kurbintii bunka lagu dubanayay loo laabto waaba halka keliyaho shaqaynaya laleeyahay hadda kurbinta ya kurbinta waa midka keliyaho shaqeeya la yidhi ilaa hadda inta ka oo dhan waa howlga wuu shaqeeya waa run laakiin ma badno okay adiga maryan see lagu soo celi karaa hada isleedahay dadku waxay u barteen inay caa qaataan inay ba caanihii lagu shubo in dhaqankii oo dhan la gediyo marka say kula tahay sidee ugu sahlan aad isleedahay in lasoo celiyo dhaqankaas waxaa ugu sahlan in meel kasta lagu wacdigeliyo loo sheego la yidhaahdo lasoo bandhigo la suubiyo la fara badiyo iibka suuqa loo keeno hataa aada iyo aad ayaad u mahadsantaha maryan fikraddaada wanaagsan ood nagu darsata maanta nadiifu markaan telefoonka hadda uu soo galay waxaad ka helaysay weelkaas lagu liso caana magaciisa hadda maba xasuusta laakiin toobtamaymaymay geedka ha koobka fiijaana la dhahaa fiijaana dhihi jiray dararag markuu yiraa way necbaayeen dadka waayeelka way necbaayeen waxay dhihi jireen kadaha iiga maalin ariga amba wixii markaas lamaala kadaa ariga especially ilan ilmo arigay lisi karaan geela ma lisi karaan geela istaagaa lagu maalaa saad ogtihiin neef kasta istaagaa lagu lisaa laakiin geelu waa ka dheryahay qof ilmaa ilaa cunugu inuu kuray maaragtay yahay weyn oo dhowr iyo toban jir ah laakiin ariga waxaa maali karta gabadha lix jirka ta toddoba jirka ta toban jirka ah marka markay fiijaanka taqataan dhalala markay special cadees rabaan way diidi jireen maaragta hooyooyinka amba dadka waalidka meesha jooga waxay dhihi jireen ha iiga maalin waxay laahayd inay nabad gowrayaan haddii kaa lagu maalo fiijaankaas ha inay caana la-aan u dhacayso oo neefka bela ku dhacayso yacni nabad gowr wax somehow they didn't like ma jeclayn okay qadka telefoonka lagu jira hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah magacaadi magacayga waxaa la yidhahaa caasha haye caasha maxaad ku darsanaysaa maanta calaykum asalaam haddaad iska gaafa t v figa oo telefoonka igala socotid si fiican aan isku maqlin ahayn caasha hayan gaabiya walaalay sig walaalay waxaan ku darsanayaa waan gaabiyey walaalay imika may maqlaysaa haha si fiican aan kuu maqalnaa walaalay gacalisay waxaan ku darsanayaa dhaqankuu ka hadlayaa baan u filaya inkastaan iminka furay oonan hare uula soconin ha hidaha iyo dhaqanka laga hadlayaa soomaaliyeed ka hadlayaa baan u malaynayaa mawduucana ka hadlaysaan sidii inantii iminkayga horreysay waxa weeyaan xoolaha iyo walaalo kusoco caasha
walaalood markaa waxa weeyaan xoolaha koobabkan iyo waxan iyo bacahan ay ka sheekeynayaan ayaa ku sii boodaya waxa weeyaan beriga hore xoolaha waxa lagu maali jiray haruub wax haruub la yiraaho kolay dadku afka waa ku kala gedisan yahay wax haruub la yiraaho oo ama geedka dhirteenna laga qoro ama maxay ahay toy la tolo oo dhir la yiraaho qabo iyo moroh iyo waxyaalo noocaasa laga tolo marka xoolaha taasa lagu maali jiray manaysan qari jirin manay qaylin jirin marka waxaan anigu oran lahaa bacahan lagu qaadanayo cuntadana waxa weeyaan waxa jira cudurro fara badan oo aynaan berigii hore lahaan jirin waxaan aaminsanahay cudurrada fara badan ilaahay ka sokow ilaahay baa keena cudurka laakiin ilaahay ka sokow waxaan leeyahay saxa xumaar keenta waayo bacadu waa wax sun iyo kimikal lagu soo sameeyay oo aan wanaagsanayn caagagu waa kadaalig marka waxaan odhan lahaa dadka caafimaadkooda iyo xoolaha caafimaadkooda iyo wanaagooda marka hashi marka la lisayo ee madiibad lagu liso madiibadu waa birta wax alla wixii bir ka kaca ama koob ama madiibad ama waxaasaa la yidhaaha marka marka lagu liso ama koob ama madiibad hashi way naxaysaa caani laga dhigay qalalalu tilaaho arigiina waa kadaalig lo-dii waa kadaalig marka waxaan jeclaan lahaa dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay cuntadan ay bacda ku qaadanayaanna iska daayaan oo caafimaadkooda uma wanaagsano oo waxaan xanuunadan kalfalkan iyo balaayooyinkan iyo saancadadan iminka la sheegaya inaan lahaan jirin anigu waxaan aaminsanahay waxa keenay inay yihiin caagada iyo bacdaa marka waxaan leeyahay laga tanaasulo hana loo noqdo hidiyo dhaqankii iyo xaruubadii iyo xaamihii iyo qorigii la qorayay aada iyo aada iyaad umahadsanta caasha ra'yigaada aada u quruxda badan nadiif dhiishaas marka caanaha lagu lisaayo oo caanaha lagu shubaayo armaba reerku ay wataan waa la nadiifiyaa sidee loo nadiifiyaa waxaa lagu nadiifiyaa simple waxaa jira geed loogu talagalay oo weliba haamanka waaweyn oo biyaha lagu shubto iyo dhiisha yare caanaha lagu shubto way kala duwan yihiin way kala leeyihiin dhiisha yare caanaha lagu shubto waxaa lagu cogaa geed la yirahdo dabakar anigu intaan ogahay haanta weyn waxaa lagu cogaa geed weyn oo la dhaho meygag oo lagu nadiifiyo markay ay xoogaa u isbedelo dhadhanka caanaha markuu isbedelo amba looga baqo inay isbedesho waxaa lagaba dhiishaan inay 2 days caano ku jiraan oo aanay isbedelin oo frinjeer ku jirin oo hawadii soomaaliya kululee taallo leanna geedkaas lagu cogay dartiis caanihii way carfaayaan way macaan yihiin yacni wax dhibaato ah oo cudur iyo calool xanuunan ma laha maasha allah halo asalaamu calaykum calaykum salaam magacaada meeshaad kasoo hadlaysid walaalo walaal maxamed ali waxaan kasoo la london haye maxamed maxaa ku darsan lahayd maanta aba horta waa mahadsantihin programka sida qurux badan leh waxaan ku darsana anaga ani horta waxaan kusoo qoray dhinacaan ilaa bakool marka dhiisha waxaan u isticmaali jirin waxaan dhihi jirnay bukur marka bukurka waxaa laga qori jiray maaragtay geedkan ilaa geedaa laga soo qoraa marka waa sida dhiisha camal ma la tola se waa la qoraa okay marka isbeer ilaas caanaha lagu qaadi jiray waa lagu qaadan jiray maasha allah waa arsada dhibaatadanahay sida bacya waxay lagu qaadaa baa markii waxa lagu qaadano meesha lagu tuuro waa aragtay waxay kaga gelaysaa maaragtay caradii ku daadan especially soomaaliya waa aragtay marka bacdii next 100 years meeshay ku jiraysa ama 30 sano 40 sano meesha laga jirtaa dhibaato waxaa waxda waxay u geelaysaa xoolihii dhulkii marka dhibkaasaa jira marka wallahi waxaan dhihi lahaa dadka in maaragtay la oo wax loo sheego aada iyo aada iyaad mahadsantaa maxamed fikraddaada wanaagsan nadiif markaan kasoo tagno hadda hidaha iyo dhaqanka soomaaliyeed markaan ka hadlayno hidaha iyo dhaqanka soomaaliyeed miyi iyo magaalo dadka inay hidaha iyo dhaqanka soomaaliyeed laga tago maxaa keeni karay kula taha ilan miyi iyo magaalo alaabtaan hadda markay qaxdaba waxaa la yidhi waxayba tagtaba magaalo eydaaba caawinaadayba heshaba wax yar in guryaha lagu sharaxdo marka maxaan keeni karay kula taha marinay waxaan daciif u noqonay haddaan wax yar gadaal ugu noqdo barnaamijkan arrin ka baxsan oo soomaaliya markaan u noqonohalo asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaada meeshaad kasoo hadlaysid waalaykum asalaam walaale hay magacaada meeshaad kasoo hadlaysid adoo telefoonka igala socotid walaale waxaan kaala soo hadlaya australia okay walaal soo dhawo magacaada xasan guura cabdiraxmaan bare australian kaala soo hadlaya haye xasan adoo meel aada u fog kasoo hadlaysid maxaad ku darsan lahayd maanta halo xasan
waan ku maqlay waxaan ku darsanaya walaale arrinta aad wadaan horta waa arrin aad iyo aad u fiican bulshadana si fiican aad u gubaadinaysaa waa wax aad loo baahan yahay wadanka in badan buu dhiig ku jiray dadkiisa maanaa wax waxyigeliin talasiin waxyaalo badan buu u baahan yahay marka arrintii ugu muhiimsaneed oo caafimaad xaggad horta ka haysaana ku sii wada la idinku garab galo waana mahadsantiin intaasa idin soo waay walaalay aad iyo aadan ku salaamaynaa xasan austraaliya aada u fogadoo naga soo wacaysid saacaddan kolleyba habeenaydii intaa un malaynaya waa idin salaamaynaa annagana nadiifo su-aashaydii ugu dambeysa waxay ahayd miyi iyo magaalo inaan dhaqankii dihaya dhaqankii iyo wixii nagula yaqiinaa awowayaasheen iyo ay ku soo koreen inaan hal mar faraha ka dayno maxaa intaasoo daciifnimo maxaa keenaad is leedahay daciifnimadaas horta dadkeena dagaalku qaybuu ka yahay dagaalku qaybuu ka yahay laakiin dadkeena sidoodaba ma jecla wuxooda ma jecla fursadaan uraaliaan u suuragelinayna waxaan isleeyay mar horeba inay ka tegi lahayn maxaa yeelay markaad fiirisid soomaaliya berigi nabaddu jirtay waxaan arki jirnay dalkeenna waxaa jira waxyaaba badan uu soo saaro waxaa kamid ahayd baastada waxaa kamid ahayd bariiska waxaa kamid ah sokortii qaaliga ahayd ee mareere waa la necbaay laakiin you remember saas yani waxaan nahay dad maxaa la dhahaa wuxooda aanay u muuqanin xaqiiqatan ma ahan dadka miyiga lakin hadda markii inta la iibinayo kiiladii so expensive way ka qaalisan tahay tan kale way ka qaalisan tahay markii yani ma ahan baadiyahoo keliya miyigoo keliya ma ahan waxaawaa magaalada xataa magaalada islaan eedaday haa tagtay markaase waxay igu tiri nadiifoy waxaan iriya tiri hal ii soo iibiya dareen aan ku dukado waxay ula jeeda darinta maliiqada ahayd quruxda badnayd oo jilcanayd xataa marka lagu fariisto aad mooda inaad joodari ku fadhi ha markaasa waxaa loo keenay waxa la dhaho darin sacuudi oo plastic ka samaysan wax faa'iido aan lahayn xataa markay xoogaa taallo odoraheedu isbedelayo sida caagoo kale odoraheedulacaagay ka samaysan tahay marka yani waxyaabaha lala yaabo islaamihii joogay magaalooyinka ee sameyn jiray dambiisha sameyn jiray maxaa la dhahaa saliga sameyn jiray waxaasoo dhan waa laga tagay saliga waxaa la isticmaalayaa mid plastic ah dambiisha waxaa la isticmaalayaa bac maxaan ku irahdaa jag waxaa la isticmala waxaan isweydiiyaa marka caanihii bac lagu soo qaadiya xaggee lagu shubaa asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah magacaaday meeshaad kasoo hadlaysid walaal magacayga waxaa laa nimca haya nimca london baan kasoo hadlayaa haya maxaa ku darsanaya maanta maasha allah barnaamijka quruxda badan le soo bandhigteen baabaan ka helayba okay wax kastiba horta maasha allah hidii dhaqankeena waa qaali moogsoontahay cid gaadhaysaa ina ma jirto aad iyo aad dhishayna horta ala nimanka hablaha caroosintaaba dee loo xidhay hidii dhaqanka marka loo xidhayaaba loo xidhaaba oo saa loogu soo gelbiya laakiin nimco wax kalaa loo isticmaali jiray dhisha soomaaliya haddii dib loo noqdo haa wax kalaa loo isticmaali jiray laakiinse maxay ahayd dee imika eeg maadaama uuba london biyo qurbihiba inoo yimiday waa waxa lagu faraxsan yahay dadkii dhulkii ee dhaqanka maasha allah wanaagsan haystay maadaama ayna isticmaalo inaku aan isticmaalayno maxaaba ka wanaagsan ba dhiisha imika halka hablaha hidii dhaqanka loo xidhee amba meherka loo samaynayo amba arooskaba matalanbaba inantu marka yaaba dee garayskii hidiye dhaqankee dhacaliintoo loo soo xidhaa dhiishaana maxayda loo dhiiba macla hablaha yara loo dhiibaa waa loo dhiibaa laakiin micnihii ay lahayd dhiishaan booskii ay lahayd iyo hawshii ay qaba jirta labadaba howlgabay ka noqotay marka waxaan rabnaa in dib loo celiyo dhiishaan hawshii ay qaba jirta lagu celiyo marka sidii lagu celi lahaa ayaa layska rabaa inaa dib loo celiyo oo maxay ahayd dhishan dhishan maxay ahayd isa runtaa waxaa lagu isticmaalaa caanaha lagu isticmaalaa intoo la hogeeyo oo la waxeeya caanaha lagu waxeeya imika sharaxaad baaba laga dhigtay moogsoontahay booskeediiay gabta markaan ku leeyahay wanaagelin lagu celi wax wanaagsan weeyaan aha fijaanka yara koobkan maad garanaysaa ha koobkanna dee caanaha lagu cabaa waa kanaa koobkii nimco saqaftan garfeedhan maashana waa lagu feedhaa saqaftan meesha taala dumar iyo rag baa lagu feedhaa ragna mid laba ay ku feedhaan dumarkuna taasay ku feedhaan hadda laakiin ma hawsheedii ma qabato wax hawshoodii qabto meeshaan ma yaali taasiibaka dhulkan horta dhulka lama keeno aha saqafta laakiinse way jirtaa horta runtaa dadkeenan maxay ahayd soomaalida iyo dadka madow way isticmaalaan tu dhinac qudhaatayle baa la isticmaalaayo oo dee caaga laga sameya dhulkan lagu isticmaala aqallo waxaad arkaysaa ku sharaxday gidaarkana waad arkaysaa mar sometimes
aadi aad ayaa u mahadsantahay nimcaanaka ku jirna barnaamijkeenna gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa aad u mahadsantahay fikradaada wanaagsan nadiifo barnaamijkeenna waqtigaana haya uu soo dhammaanayaa iyad halkan ka salaamay maxaadna leedahay ummadda soomaaliyeed inay isticmaalaan alaabtan anigoo u sheegaya ummadda soomaaliyeed maanta insha allah si aan baraarujin iyo wacyigelin ugu sameyrno barnaamijkan inaan samayn doono bishiiba hal mar hadduu ilaahay ka raali noqdo oo waxyaabaha dhaqanka soomaaliyeed iyo hiddaheenna iyo waddankeenna iyo quruxdiisa ka hadlaya aan soo saari doono miiskan iyo waxyaabaha ay qabtaan dad khibrad u lehna aan keeni doono insha allah bishiiba hal mar aan samayn doonaa barnaamijkan nadiifahay ummadda soomaaliyeed maxaad leedahay ayaan salaamaysaa ugu dambeynta waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto hadalka ugu dambeeyaan lahayn waxaa waaye ha loo noqdo hiddaha miyi iyo magaalaba magaaladu waxay lahayd hiddo migdiguna wuxuu lahaa hiddo ha loo laabto aada iyo aad ayaad u mahadsantaa nadiifa sida quruxda badan ood alaabtan maanta noogu micnaysay cilmi badan aan kaa faa'iiday laftirkayga dadka soomaaliyeed waxaan umaleynaya inay ka faa'iideen ayagana sidoo kaleeto waxaan rajaynayaa alaabtan inay howsheedii lagu celiyo howlgabay tahay waddanka dhanaa laakiin howlgab noqday marka waxaan rajaynaynaa hal mar in qof walba shaqadiisa uu ku noqdo iyo waddankeena in anakana aan ku noqono daawadayaal barnaamijkeenii galabta halka saac noo soo tixnay intaan aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkoon idinla socodsiinaya aniga maryan axmed gowle dhinaca farsamada faysal mucow shariif iyo naasir yare ayaa iga taageeray waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu